halkani waa berbera waa magaalo ka cimilo duwan gobolada kale ee somaliland oo ah magaalo xeebeed lixdii bilood mar isbedesho cimiladeedu taasoo waqti xaadirkan lagu jiro xilligii xagaaga ayaa waxaa laga dareemayaa kuleyl aad u badan magaalada bulshada magaalada berbera ku nool ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkadda korontada bixisa iyagoo bulshadu sheegay inay kala kulmeen adeeg xumo baahsan taasna beddelkeeda ay doonayaan shirkad koronto oo bixisa adeeg magaalada berbera kaafiya waxaanay baaq u direen madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi iyagoo ka codsaday in shirkadda korontada ee magaalada berbera lagu soo celiyo gacanta dowladda leelaan aad u baahsan baa ka jirta magaalada waa magaalo ka duwan gobolada kale waa magaalo cimil ahaan ka duwan gobolada kale xagga kulaylka waxaa lagu jiraa xilliyadii aadka u kululaa ayaa ku jirta ayaa lagu jiraa magaalada berbera iyadoo magaalada berbera looga diyaar garoobaya maalintii qaranimada jamhuuriyadda somaliland ee dhimin ayaa waxaa maxay hayday aan ardaydii iskuullada iyo malcaamadihii midnaba loo fasixin waxaana loo fasix waaya maalinta qaranimada jamhuuriyadda somaliland si looga wada qayb galo dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxa weeye waa leedhlaanta oo ku haysa farabaas oo magaaladu markay habeenkii maxay hayday hadday dhibic yar u taabto waxaad moodaa in magaalada habeenkii u ekaanayso qool caday iyo maxay hayday yacla culle ayay u ekaanaysa magaaladu ka madowaheen marka waxaan ugu baaqaynaa maxay hayday weliba saasoo magaalada ay jiraan dad jilicsan dad waayeela iyo dad xanuunsanaya oo aan awoodayn maxay hayday leedhlaanta iyo kulayl ka jirta magaalada aana awoodayn oo aan odhan karayn maxay hayday magaalada waa kulayl waxaa ku yaalla cusbitaalada ku yaalla jeelmadnimkii baa ku yaalla malcaamadiiba ayaan la fasixay iskuulladii baa shaqaynaya maxay dadku ma awoodi karayaan bilahani ku jirna waa bilihii ugu kululaa wixii loo baahnaa ee bulshada reer berbera idinka baahnaa maadaama solar birasha haysataan jaritaanka maalintii ka daaya duhurka marka ra waxdaabaad ugu tegaysaa gurigaagu waa bilaa laydha maalinna maaha labana maaha saddexna maaha marka waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay cidda ku shaqada leh ama maamulkooda sida waxa ka bedelaan haddii cilad farsamo jirtaan hadda ha sheegaanoo dawaayahooda dee way jiraan boqolaal injineer baa berbera jooga oo leedhka yaqaana dee dowladda dhaqaale u helaysa dowladdeedii awalba maamuli jirtay gacanta ku haysay gacanta hawgeliyaan oo cidda barafadka ah ee maamulaysaa ka daayaan haddii kale de magaaladu waa xeeboo leedhka lagama maarme 12 maalinnimo maxaad qoodha ay xerada bal ka waran marka umushii iyo imihii yaraa iyo intiba ay waayaan leedh maxaa u nolola kalaha oo dhammi caqabado fara badan bay kala kulmaan leedh xumada ka jirta magaalada annaga 2 kombyuutar baaba inaga gubtay shirkad ahaan oo hadda damagekoodi noo yaalaan oo 2 cusub oo kalaanu dirsanay oo 2da jeerba bawer sabalayga ayuu inaga gubeen leedharka bakbakhteeya ee saacaddii walba ama 2 saacadoodba mar bakhteeya kombyuutaradiibay inaga haleeyeen waxay sidoo kale awooddii ka qaadeen UPS-yadii aanu haysanay xitaa ee aan ugu talagalnay inay dabka noo siifgareeyaan marka waxaan jecel nahay si magaaladu way koraysaa ganacsigeeduna uu korayaa ummaduna waxa weeyaan waxay ku nooshahay reer berbera magaalo xeeba daqiiqado kooban lagama maarmo leedhka bisha shanaad baynu ku jiraa emay runtii waa bilahay ugu kulushahay berbera bay ka mid tahay humidityguna aadka u daran yahay markaa warshada leedhka waxaa jira leedhka berbera inuu xilliyadan looma baahnaa inuu go-o looma baahna runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaynu ku jiray inuu leedhku gogo-ayay magaalada berbera bulshada berbera aad uga cabanaysay marka waxaanu leenahay maamulka warshada leedhka ee magaalada berbera haddii ay tahay cilad ku timi waa inaa bulshada la wadaagtaan haddaanay ahayn cilad ku timina warshada ku timi aanay ahayna waa inaa bulshada runtii leedhka u ilaalisaan leenahay anigu halkan maxaan ku dhahday maamulka gobolka iyo ka degmadaba farin uga dirmaaye madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay mudane madaxweyne magaaladii berbera iyadoo magaalo xeebeeda oo magaalooyinka kale maxaan ku dhahday kii xag jirto cimiladeedu kulushahay leyd la-aan baa looga tegayaa cusbitaaladii dadkii maxaan ku dhahday jiifay leyd la-aantii ma xamilayaan iska daa qof maxaan ku dhahday bukaan oo cusbitaal yaale dadkii kale laamiyada maraya wadooyinka ee guryaha ku jiray ayaan leyd la-aan maxaan ku dhahay magaaladii joogi kareen ka cabanaynaa warshadan leydhka runtii warshadan leydhka ee gobolka ka shaqaysaa waxa weeye leydhku dhibaato badan buu ku hayaa bulshadii gobolka saaxil leydhkan hadda magaalada u baxa waxa weeye leydh aan laysku hadlayn karin oo xaafadihii iskuma hadlayn karaan goobihii ganacsigu layskuma hadlayn karo xarumihii dowladda layskuma hadlayn adigoo goob caafimaad ku jiro goobihii dowladda ku jira ayaa leydhka go-aya markuu leedhka goo mashiin baa u diyaaro mashiinka baa usoo dhacaya waxa weeye xaafadihii dan yartaa xagaa baa lagu jiraa xilliyadii ugu kulaa baa lagu jiraa leedhkii laysku hadlayn kar maayo eeg hadda qorshaha la doonaya qolada leedhku ay doonayaan waxa weeye in xaafad walba ay mashiin saag dhigto markuu leedhka goo mashiinka la daarto
qoladeedii garacsada dhibaatan ku qabnaa oo qalabki baa naga gubanaya oo maraaxadii baa naga gubanaya ciid allaalay ciid aan u dacwoonaa ma jirto berber saddex sano u dambeeyay leerka baa laga cabanayaayo kii danyartaa baa ka cabanaya oo kii ganacsadaha baa ka cabanaya oo waxa weeye waxaan u maleynayaa xildhibaanadii aan dooranay iyo bulshadu dooratay ganacsadayaashu doorteen in sidaa xarumaha dowladda mashiinadu u yaalaan magaalada madaxda gobolka saaxil ee berbere waxay biryahan ba la daala dhacaysaa leer la'aan biryahan bayaan odhanay waa muddo aada u dheer shacabku way qayliyeen ilaa madaxdii qayb ka mida baa qaylisay ciidma waxba way ka qaban weyday way u garan waayeen qolada shirkadda leerku inay wax hagaajiyaan xukuumadduna intaaba way la socotaa cabashooyinka intaasi soo taraya sababay wax uga qaban waayeen ma garanayno inay kula socdaan un bay u muuqata muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku nool magaalada berbera ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujinayeen shirkadda korontada bixisa iyagoo baraha ay bulshadu ku kulmaan baaqyo kala duwan ku dirayay walow aanay weli cid baaqaasi ka soo jawaabin haddana bulshada ku nool magaalada berbera waa kuwo weli u dhegtaagaya isbeddel koronto xamse axmed ciid wararka telefishinka codka bariga africa magaalo xabeedka berbera